isla xisaabtan baan samaynay dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran baaris kale aan ku jirnaa welihii ummadda soomaaliyeed maankooda waxaa ka daadegi la sida ay ku dhici karto weerar intaasi la-eg in lagu qaado xeebtalida ee magaalada muqdisho habeen ka hor halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan lexdameeyo ruux halka dhaawacan saddex boqol uu ku sii dhow yahay sida ay sheegeen ila kala gedisan ho dhinaca dowladda federaalka iyo dhinacyo madax bannaan ra-iisal wasaareha xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa booqday mid ka mid ah isbitaalada la dhigay dhaawacyada kaasi oo ah digfer waxaana uu sheegay ra-iisal wasaaruhu intaasi madaxda dowladda soomaaliya ay aad u xanuujinayso xamse cabdi bare oo ka warbixinaya tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda ayaa sheegay in ay ka mid tahay in la xiray xubno saraakiil ah kuwaasi oo baaritaano ay ku socdaan iyo kuwo kale oo lagu raad joogo ra-iisul wasaaraha ayaa geesta kala tilmaamay in gurmad intii itaalkeeda ah xukuumadda federaalka soomaaliya ay gaarsiisay dadka dhaawacyada qaba annagu dowlad ahaan ama xukuumaddu maanta ayaa laga hadlay si badan si fiican looga hadlay waxaa waaye dhinac walba waan waan dhaqaaqnay haday tahay dhinaca gurmadka iyo ka jawaabidda eedhinaca bani aadamnimada ee arintaas guddi baa la magacaabay way shaqeynayaan oo ka kooban dowladda iyo shacabkaba si wanaag horeyna usoo gurmaday hadana insha allah hawshai samayn doona haddii ay tahay dhinaca talaabada amni en qaadnayna waxaaway tallaabooyin degdega ayaan qaadnay isla xisaabtan baan samaynay dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran baaris kalean ku jirnaa waxaan rajeynaa ilaaha idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amnigaah waxaan rajeynaynaa in dadka soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaargaroobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano مجالا دن هان دت كس سوماليات جوجا عاصمة دن وحان كعد صنينا إن أي حل مل وسوى ذي جسنا عدوس وداش ذي وقد ضاع هاي وبابع شيء ونبى توجست رئيس الوزراء حكومة الفدرال كأس جس كرت المامي إن دولدة الفدرال كأس دجال كنا أرك شباب أي كود جبلة دلكا taasina waxa ay keentay buu yidhi in ururka al-shabaab bedelkeeda ay ka argudaan dadka shacabka ah waxa uu xusay dagaalkii soo socday labadii sanoy ugu dambeysay in ururka al-shabaab meelo badan looga saaray isla markaana uu sii socon doono dagaalka labo sano o xukuumaddan shaqeynaysay aada iyo aad baa looga shaqeeyay aada iyo-aad baa loo wiiqay aada iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda laakiin hadana

ayaa waxyeelada ugu badan iyo dhimashadu ka soo gaartaa dadka rayidka ah weerarkii ka dhacay habeen ka hor xeebtalieda ee magaalada muqdisho ayaa soobay dhimashada dad badan oo soomaaliyeed oo aanu qabin wax dareena xilliga uu weerarka dhacayay iyo dhaawac kale oo aada u tiro badan goobaha weeraradaasi ay ka dhaceen ee xeebtalida ayaa xilligan noqday goobo burbursan dadkuna ay aada ugu yaryihiin xilligan وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت بير سكن أين لا سودان رسيف أي كجران إنكبضن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجه